ordhaca gurmadka beelaha garxiis ayaa gaaray jiidii hore ee lagu geelamayay maalmihii ugu dambeeyay iyadoo ay seefka isku hayaan ciidamo kale oo halkaas gaari doona oo isla beeshan ka soo jeeda hadaba si aynu faahfaahin dheeraad ah uga ogaano waxa si toos ah khadka ugu jira sakariya saajid oo hoggaaminayay ordhaca gurmadkaasi gaaray jiidii hore ee ay dagaaladu ka socdeen maalmihii ugu dambeeyay oo horeyntiina waxa aan weydiiyay waxa ay kala kulmeen ja hore buuq qodle marka waxaan jeclahay in warbaahinta Somaliland iyo bulshada hortama koras ay ku sameeyaan oo ma aha ciidanka buuqa ama dagaalku horumar ma aha ee waa buuq qodle waxaan joognaa meel dadka buuq qodle ku saafan badan aan jirin oo ciidamada ayaanu halka aan la joognaa dadka waayahay gurmadka beelaha garxiis ee halkaasi gaaray maxaa talaabo qaadi doontaan ciidamada halkaasi jooga iyo idinka marka la isku keentaro taasi waa arrimo ciidan oo lagama hordhici karo aniguna abka ciidanka kuma hadli karo ciidan istan oo rukan ciidan la iyo kala dambeyn oo HSP la yiraahdo oo deegaanka in badan ka dagaalamayay oo khibrad xeeldar u leh baa jooga marka hoggaankaas unbaa gurmadka soo yimaada ama ha noqdo TGC ama ha noqdo gurmadka kale beelaha Somaliland ayaa qorshaha haday noqoto difaac iyo haday noqoto dagaalba ayaa looga dambeyn doonaa insha Allah waayahay gurmadkiinan haddan gaaray mooyee ma gurmad kale oo beelaha garxiis ayaa jira oo soo socda gurmadku intani waxay u ahay hordhac oo runtii waxaan ku bogaadinayaa cid walba qof kasta wuxuu mudan yahay in la sheego ayaa wanaagsan oo haboon beeraha TGC ee garxiis iyo xoogga guuda ciidanka ma odhan karno waa gurmad oo runtii gurmadka marka cid laga gacan shaqeeyo ayaa loo gudmadaa laakiin waxa weeyaan garab istaag oo wadoojin ciidamada SSP waa ciidamo awood badan waxaana tusaale kuwa ah dagaalkii ku dambeeyey inay dirbaaxo xooggan oo khasaare ay kasoo kaban kari waayeen ay gaashiyeen marka haddaynu siiqada lafteeda aynu saxno gurmad maaha ee waa garab istaag hiil walaal waayahay haddii aynu eegno dagaalkii maalintii ugu dambeysay dhacay oo in ka badan 12 saacadood socday oo aad adiguna si weyn isha ugu haysay xogihii ugu badnaanay imika ka hayso wararka qaar ayaa sheegaya in cabdimadoobe uu ahaa horjoogihii jabhada laascaanood uu ku dhintay maxaad arrintaasi ka ogtahay adigu cabdimadoobe dee runtii wuxuu la mid ahaa saraakiisha la xaqiijiyey ee sideedka ka kooban halkaas ku leeday ee duulaanka ahaa ee cabdimadoobe kusoo duulay marka cabdimadoobe kelinaa cabdimadoobe waxaan qalay inta la xaqiijiyey boqolkiiba boqol in dagaalkaas daawac weyn oo culus uu kasoo gaaray marka wuxuu ku noqonayaa sagaal saraakiisha halkaas xafarada duuleed xafarada soo qaaday halkaa ku leeday jabkigu weynaa ayaa soo gaaray maleeshiyaad kuwantaa oo runtii aanay kasoo qaban karin waxaan ku tusaalan karaa anigu iyada iyo dhaqankooda iyo odayaal hadlay dhawaan nabad ku baaqay baashanayaada bisadda ama yaan yurta loo yaqaano ayaa markasta oo wax loo tuuro inay isku qabataa marka tactics-kooda dagaalka ama jirgurasho xeel dagaalkooda waxaa aada u ah markastoo dibaaxa gaadho inay baaq noocan oo kale ah oo hooshaashin ah ay sameeyaan aan waxba ka dhaqan gelin ama ka yirgelin ama markii ugu horreysay waxaan malayn waa markii tobnaad haddaan ka badnayn waa bisadaas uu baaq caadi oo kasoo yarnaado oo si aadada u ahay dadkii shacabka Soomaaliland waxaan leeyahay aan noqonina riyo qulka kama ilbaxaan dee arrintan iyo baaqiidan garadid waxaan waa shabakad isa socota siyaasigooda dhaqankooda maleeshiyaadkooda horjoogahooda ilaa iyo tabakadooda ugu sarreysa dagaaladan laga soo horiyey runta gudida runta dagaalka jit 21 ay ku milisiin beelaha daaro intaas way ka wada socdaan marka waxaan waa dagaal qorshaysan oo runtii abaabulan oo laysku soo baxaystay in badan baana lagu yeeganayay dadka deegaanka ama gobolada bariga bariga ama deegaanada HSP baana raaxda oo beelkii midigto oo runtii haday dowlad noqoto iyo haday noqoto dahwadaagtooda walaalaha runtii dhigooda beerahan soo baxaystay oo runtii
كوكلي ليستي لكن ما تو دراكي وشي كلي يشي ودال بيشا أباد كامل كأوغاني سيدارو بيشن كا ديكي دوليب ديكي دا هدين نقطة بيراش الملان أو كوكوبن بيب إلا يساق إنا ولمددنا ويسترسو دان إلا حتى ويسكسو دبرا عيا وي هي أن sekriyo go dambayntii beelaha garxajis soo si weyn loogu eedeenayay dagaalkii hore muddo 8 bilood ay socday inay ku jirin maxay ka dhigan tahay maanta in gurmadkoodii uu ku sii qulqulayo jiid hore ee way waxay ka daaleen waxay isku dayeen inaanay garab siin sidriyeen in jiid mustaan mar walba waxay labada beelood ugu baaqayeen oo runtii ee ama dagaalka halka ka socda ee abaabulan in nabad lagu dhameeyo inay ma taqaanaan nabad laga gaaro way isku isku daygii iyo dadkii suufti tiyay bediyay kaliya beesha raacsimeen ee dadka shimalaan oo dhan aan ka soo jeedin beelahan aan dhiru jumdo dheer ku dhaxmarisay bulugii dagaalka ayaa markaa waxa weeyaan de waxay ogaadeen waxa ka dhaceen ahaanta guntii ee suuftiyeen oo inaanay waxaan ay ka balaaran tahay oo ay shir safayn tahay oo duulaan aan la eega karin oo ay tahay marka dhiig u diyaa ma habay go'aansadeen marka waxa weeyaan dagaalkaasi wajiga kala yeeshay waxa weeyaan isaga oo dhan uu soo galiya beesha garxajisna waan hambalyeynaa waxaan ugu baaqaynaa beelaha kale ee guuda ama ay weelaha yihiin in ay iyaguna gurmadka ay ka soo qayb qaataan kulli kaan jikubaad jibisiis baa gashay kaanka labaad iyo saddexaad yaan laysku qayb baan leeyahay inkastaba kaan jisi waa lagu hambalyeynaa taariikhtaana dhigi doontaa waa tahay daawadayaal waxa uu ahaa sekriye saajin oo hogaaminayay gurmadkii hordhac ahaa ee gaaray jidabu hoodley ay dagaaladu ka socdeen oo khadka telefoonka igu warramayay.